magaalada Burco waxaa cabsiga loo taxaabay dhowr qof oo lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan. Dadkaasi waad garanaysaan waa Raja Cabdihuwa, Salewan Dheere, iyo weliba Shaar Cabse. Waad garanaysaan qisa la yaab leh baa ka dhacday Burco, aad loo la yaabay. Nimankaasi waxay qayb ka ahaayeen nimankii abaabulayay dagaalka ka socda Lascaanood. Dadka xaqdarada duulaanka lagu qaaday ayay matana qayb ka ahaayeen in la laayo, in la dhameeyo. Dadka dembiyada waaweyn ka galay SSC ayay qayb ka ahaayeen. Ilaahay wuxuu idmay in maanta ay dembiyadii ay wadeen kuwa ka mid ah in lasoo ifiyo oo bannaanka ay imaadaan. Waxay kufsadeen gabar, xabadda ay ku fureen, dhibaatay geysteen, kadibna taasi ay sababtay in xabsiga la dhigo. barnaamijkaas baan is dul istaagi doonaa gabadha ay kufsadeen, xilliga ay kufsadeen, waxa ay ka rabeen, iyo weliba sababta loo xiray. barnaamijkan waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhowow, saddexdaas inaan sheegnay aqoon dheer baad u leedahay oo ah inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey ama abaabulayay ee dagaalka ka socda mataqaan Lascaanood. dembiyada ay galeen maxaa ka mid ah? Horta xukaasha waa nimankaani dembiyo kala duwan ayay galeen. Horta laba ayaan u kala qaadanaa. Mid waa inaa wiilkan maxaa la yiraahdaa oo dhalay Jamac Dhurwa, ninkaas horta waa nin dagaalyahana oo sargaar ah, maad cabaashana ku shaqeynaya. Labada ninna waxay dagaalka ka boonboonan jireen baraha bulshada oo TikTok ee caanka ahaye. Marka waxay mar walba ay boonboonan jireen dagaalka Lascaanood, waxa lagu laayay dadka dhibaatada loo geystay, waxyaaba isku farxi jireen. In Jamac Dhurwaana aabihiis ayaa hadda ka hor hadlay, wuxuu yiri haddaan aniga ku dhalay SSC usoo wareegi, haddii maad cabaasha ku dhalana asaga raac. Marka odag dee waa isagoo hadlaya baraha bulshada muddo badana laga arkay. Marka ninkan sargaal sare ayuu ahaa, maad cabaasha koo shaqeynayay, ayadoo markaasi hadda la sheegay maad cabaasha inuu Hargeysa jiro. Ninkan oo burac ku sugnaa gabadhaasi xiis in la shirqoolay, labadina tiktokarka ayaa soo shirqoolay. Xiis xarago waxaa soo shirqoolay labada nin oo maxalla tiktokarka ah. Markii meesha ay keeneenna raggii xabada lagu riday gabadhii, oo xabada lagu riday mid waxa dhaadaba maradeeda ka dhex baxday, midna wejiga inay ka martay sheegtay. Marka waxyaabahaas waxaa soo shirqoolay nimankan in Jamac Dhurwaana xoroo gabadhii inuu kufsado, kuwana markii la kufsaday arkaan ayar in la kufsadaan ay rabeen. Marka shabaqaas ay gabadh u daadiyeen, shabaq ayaa ku dhacay, habaar dadka ayaana qabsaday in Jamac Dhurwaana waa nin dhibaato badan ka geystay degaalada SSC oo la yaqaano, oo nin naxama ah, xataa ilkaba leh ninkaas, oo nin naxaymaa wuxuu arko eber ka dhigaa. Marka in Jamac Dhurwa ugu dambeyn fashil ayuu galay, aabihiisana muddo badan codsanaya inuu usoo wareego dhanka SSC, wuu ka diiday, cuquubada aabihiis ku dhacday. Kuwan kalena cuquubada SSC ee 429 ee baraha bulshada dhiiga ugu farxayeen ayaa iyaguna ku dhacay kaasho. Laakiin sababta ku kaliftay maxay tahay? Iyagoo heli karaba in mataqaana gabdhaha ama guursadaan ama hadday xataa zina ay doonayaan ee wado kaloo loo mar mataqaana heli karaan, maxaa ku khasbay iyagoo aan ah la yaqaano in mataqaana ay kufsi ay ku kacan waxaan la mahdin? Baryahan baraha bulshada waxyaaba badan oo qaab dheerna ka socda. Mar haddaa aragtid maxaa la qof caanka ee baraha bulshada marba u dhiiqa galaa. Marka dhiiqada ayaa tan ka mid noqotay raggani, waxaa waaye iimaanka Ilaahay ka qaaday, sheydaana uu hogaamiyey. Teeda kale qofka haddoosa wax islaamka ama diinta islaamka u dhow uusa ka shaqeynin, oo mar walba uu ka shaqeynayo waxyaaba qaldan ama dhiig islaam inuu cabo ama inuu ummad kufsado, waxaas oo dhan waxba lama ah. Marka qoladan maxaa la yidhaahdaa mahad cabaashe iyo gruubkiis ka socotay, ayagu kuwoodu waa iska mooryaanba oo mar walba inay wax kufsadaan. Mar walba waxaa la sheegay dadka dhibaatayaan dad ay dilaan. Ninkan waa nin sargaal oo muddo fara badan ciidamada Soomaaliya ku jira. Labada nin wiilashan waxaa leeyahay dad kale isaan ku sameeyeenba, oo horey ay dadka waxaan ugu sameyn jireen, oo gabdho badan xishooda ay jira oo waxay ku sameeyeen. Gabadha naftigeeda hadda waxbay qarinaysaa, waxay leedahay aniga xabada laygu riday in lay kufsadan waa larabaylaakiin baraha bulshada waxaa aada loogu qorayaa in gabadhan la kufsaday, wixii rabo lagu sameeyay xabad marka lagu riday gabadha isdhiibtay. Marka waxaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, sheydaan ayaana hogaamiyey. Mar walbana waxaa waaye haddii ummadu ay ku nacdo ama ay ku habaarto ama dhan walba lagaa soo galo, maxaa waaye sheydaan buu ku hogaaminaa. Dhiiqa ayaana lagu hala gelaysaa. ceebta ugu weynada ayan dhex taagan yihiin, haddana waa la xiray saddexdooda.
magaalada burcay lagu xiray hadda ma laga yaaba in mataqaana ay maxkamad la keeno oo dulmi dhibaatada ay geysanayeen ka mid ah qof sidan iyo ceebta hadda dhex taagan yihiin in loo maxkamadayo isla markaasna ay maxkamad wajahaan Soomaaliland iyo maamulka masuuliyiin oo hoggaamiya dhanba cadaalad ka fog yihiin tafiya oo ma badna inay cadaalad sameeyaan hadda koorin baa nabiga caay in shambar iyo lix bir oo xirnaad isbuuc waa la soo daayay cadmaal muso caldoona waligiis aan ku xadgud badin islaam kana xabsiga inta ku jiro ogna 2 sano ayuu ku jiray 2 sano ku mooday ha wariyal oo dad fara badan oo masakiin ayaa ku xiran maxallada Hargeysa gabadhis maxallada in ayda wariyaha in mushaara ilaada mushaara baasa ilaada xabsiga ku jirto marka cadaaladu ay ka fogtahay Soomaaliland dadku xumaanta faafiyana in waa la siidaya dadka ee nabadda iyo wanaaga iyo maxalla xumaanta dawladda leedahay ama nimanka Soomaaliya ay leeyihiin sheegana meesha lagu hayaa marka waxaan u maleynaa in is cadaalad dhici doonin gowdhaasna xaqeed isan heli doonin la sii deey doon hadda budlan waa aragta cadaalad ka dhacday in dadkii ku xad gudbay dadkii in maxkamad la soo taagay lix sano xabsi lagu xukumay in 25 kun dollar oo ganaxna dusha loo saaray marka cadaaladaas oo kala la laakiin Soomaaliland marna cadaalad kama jirto waxa ka jira dulmi fotografal awoodeed isla markaana in isboonboonin maxallada Muusebe Cabdi maamulkiisa isboonboonayaan ayaa ka jirto waxaan u maleynaa maxkamadda inay cadaalad u dhici doonin dadka eedo la xiray isla xariga ama xabsiga in laga siday maalmaha socda laga yaabo ugu dambeyn waxaan u dulmartaa lascanood iyo xaaladeeda idin ognahay in urursi badan ma taqaan inuu jiro diyaar garow badan inuu jiro in siyaasadda arrimaha dibadda ma taqaan in loo kala milmay hadda aan talihii hore ee maxaal dhahay in gudoomiyaha hore gobolka Sool ee Baldig ninkii la yiraahdo ayaa maanta baraha bulshada la hadlay asagoo sheegay Soomaaliland inay hub ay heystaan anaguna hub aan haysano isla markaana miiska xabada asuud u maano wax wada hadal oo aan dhex mar karno ma jiraan ayuu yiri dagaal ayaan diyaar u nahay idinkuna hanoo cala calayna maalmihii la soo dhaaf Soomaaliland waxay sheegaysay in maxallada ka dib barbar ay xeer marato in deegaanada maxallada Soomaaliland ay ku jirto dhaqaal la'aan aan wajahay in ka xirantay oo gelinkshanad Itoobiya ka xirantay waxa kale sheegay in maxalka gobolka Sool iyo waxyaabaha soo gaara jira SSC dhan in laga xiray ayagana oo hadda koonfurta Soomaali qudaartii ma jirtay laga joojiyay in maxalka dhaqaal aan aad u baahsan suuqu waheyn inuu xiray oo wali aan dhameystirin dhismihiisa marka waxyaabo badan ee bariil la soo dhaafay isla dhaxmareen marka waxa sheegay in Baldig uu xiray hanoo cala calina annaga idinka xabad ay idinka dhaxayso annaga dhaxayso wuxuuna sheegay in gooja cadda iyo gobolka Soolba oo ka saari doono dadka hormood ku noqon doonana inuu noqon doono asagu marka waxa amalaysaa in SSC iyo maxallada Soomaaliland way kala fogaadeen dagaalkoodan meel cidla ayuu maxal dhahay in hadda ugu sii gabagabooya maadaama Soomaaliya ku guuldareysatay inay horumar ka gaarto dagaalka laba maalin ka hor waxay isku dayday in magaalada Lascaanood gudaha u gasho arrintaas la ku fashilantay sirdoonka SSC ayaa xukunka ka helay isla markaana dagaalku u diyaar garoobay markii arkay in heegan buuxa la galay ayaa waxa arkaysaa in isla markiiba inay Soomaaliya joojiso dagaalkii waxa kale oo la yaabay saaxiibkaasho ardada jaamacadaha ama ardada iskuulaadka dugsiga sare ee imtixaanka u galay gabi ahaanta dariska ciidamada ay ku labisnaayeen waxa kale oo la sii yaabaysaa in maxallada bajaajleyda magaalada Lascaanood gabi ahaanta dariska ay wataan dumar ayaa arkaysaa dariska wata magaalada Lascaanood dhex maray marka frembiga hadii la yareeyo ama mikrofoon gaariga waa la yaaya hal mar la yaaya jidda dagaalka lagu tagay marka waxa u maleysaa in Israa'iil iyo muslimiin meel isku dagaalay camal ay noqoto sheekada dagaalka meesha ugu xuma ayuu gaaray waxaan u maleynaa hadda in Muusebe Cabdi uu qoys ka taagan yahay in waxa la sheegay hadda Xaashim Maxamed maadaama ku sugan yahay in meesha la yiraahdo Djibouti inuu aadi doono isla markaana uu ku calaacali doono Ismaaciil Cumar Geele iyo Xaashim Maxamed inay wax kala qabtaan arinta hadda meel xun u gaartay isla markaana xal uu leeyahay xukaasho aduuna ma san tahay da wadiyaal intaas ku soo afmeere barnaamijkan kooban ku dul meereenay xariga labadaasi TikToker inta badanna ECC barha bulshada sida weyn uga cayay jiray muqaalada shir gareeyay asxaabtiina la wadaagay.